isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gure oo wehelinaya isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ka jawaabay eedeymo ay wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer hore ugu soo jeedisay wasaaradda beeraha sidoo kalena waxa uu isuduwuhu ka hadlay cabasho ay wasaaradda u soo gudbiyeen qaar ka mid ah beeralayda gobolka Togdheer kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey ka cabanayay maamulka wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer oo ay sheegeen inay baabiyeen beero ay leeyihiin waxaana isuduwa Gure sheegay inuu dhulkan yahay beeralay una sharci garaysan yahay dadkani saxaafaddan madax bannaan le aanu maanta u yeedhnay waxaan ugu yeedhnay maadaama ay wasaaraddii deegaanka ay hadashay iyadoo aanay ahayn wasaaraddu inay iseereeyaan saxaafadda ka wada hadlaa maadaama ay ka hadashay waanu ka jawaabaynaa waxa weeye beerahan sharci dara beeri baa sharci dara lagu baabiyey dadkii wasaaraddu sharciga siisay eelaha mulkeedaha laanshaha dhul beereedka jamhuuriyadda somalilan oo waafaqsan sharciga beereedka 1999 ee cashuurta laga qaaday ayaa si sharci dara loo baabiyey iyadoo lagu sheegayo seerihii dowladda waxaanu halkan ka beeninaynaa seeraha dowladdu waxa weeye 20 kiilomitir iyo 10 kiilomitir wasaaradda deegaanka iyo dhirta daaqunada ma maamusha mana leh wasaaradda xanaanada xoolaha leh waanu ugu mahadnaqaynaa soddonkii sano ay jirtay Soomaaliland ayada lahayd oo maamulaysay iyo waqtigii Soomaaliyaba wasiiradeedii kala dambeeyey iyo agaasimayaashii guud ee kala dambeeyey iyo isuduwayaasheedii gobolka wada shaqayn waxaan baanaa ugu mahadnaqaynaa ay maanta ugu dambeeyaan Saciid Suulib Maxamed wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga wada shaqayn wacan baanu leenahay waa ugu mahadnaqaynaa seeraha dhul beereedku jiraa ma jiro haba yaraatee seera labaad way wasaaradda deegaanka iyo daaqwadeedina ma jiro haba yaraato aroori marka waxaanu leenahay ma beereedka dadka beerihiisa seera kale laga doonaya kuma jirto sharci darro lagu baabiyay horena beereedu way uga hadashay dhowr jeer bay ka hadashay sidaa sheegay waxaan u kalifay maadaama ay saxaafadda ka hadashay wasaaradda deegaanka oo wasiiradii deegaanka iyo agaasimaheedii guud iyo maamulaha dhirta ee daaq Cabdullaahi Gaab la keenay guddiga nabadgelyada deewaan ka jawaabaynaa taas aan u kalifay sidaan sheegay waxaan u leenahay madaxweynaha been baa laga sheegay qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo markii ay hadleen Cabdullaahi hadlay maamulaha dhirta daaq uu yiri madaxweynahaasi ahayn la baabiyo waa been baan uleenay madaxweynaha qaranku ma saxin beeraha la baabiyo ee wuxuu saaxay in cunto laga soo saaro beeraha waana shantii madaxweyne qabsaday madaxweynuhu ugu horreeyay yidhi wax soo saarka la kordhiyo waxa la soo saaray maal geliyay weeye markaa taa waxaanu cadeynaa been tahay madaxweynuhu hadduu dhirta iyo daaqa wuxuu saaxay ama deegaanka dhulka daaqeenku saaxay beeraha uma saaxin la baabiyo waa qodob maamulaha dhirta iyo daaqu guddiga nabadgelyada gobolkaas saaxay de been weeye manaanu arag mana jirto hala keeno waxaanu leenahay wasaarad kuma duuli karto waanu cambaaraynaynaa in muwaadiniin Soomaaliland hantidooda inta la baabiyo loo hanjabo oo la yidhaaho haddii dib la idinku arko jeelashaan idinku guraynaa waxaanu leenahay ha laga daayo waxaanu leenahay wasiirka beeraha agaasimaha guud madaxweynaha qaranka cid waliba ha timaado ha aragto cid waliba ha timaado aragto wasaaradda daaquna kuma leh halkan seera xanaanada xoolaha ku leh waana seerahan sheego laba seera ma jiraan aroori sidaa ayaanu caddaynaynaa qaar ka mid a beeralayda ka cabanaysa wasaaradda deegaanka ayaa waxa ay baaq u direen maamulka gobolka Togdheer wasiirka beeraha Soomaaliland waxaanay ugu baaqeen in arrintani si deg dega wax looga qabto meeshan la isugu yimi waa meeshii maalintii dhowito la baabiyey dhul beereed baanu ahaa haddii biidankeedi laga waa taasoo way sarcanayd waa la baabiyey waxaan u aragnaa arrinkaa arrin sharci daraa fayana laga saaraya marba waa naloo hanjabaya dowladda Soomaaliland waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanaya in hoos la ii eego waxaan leeyahay waryaada gardarradana lagu baabiinayo cunana la qabanayo hana la daayo wasiirka beeraha iyo madaxweynaha taa arrinkaa degdeg si degdeg ah ayaa doonaya wax loo sharci daradan lagu sameeyay maamulka gobolkan waan u sheegnaa haddaa la yidhi marka taa ayaan ka cabaanaa dhammaan meel ool baabiya la dhaafay ma jirto ka qabtay ma jiro waxaanu leenahay dadka wuxoodii la baabiyey la gubay waxaanu leenahay xukuumadda Soomaaliland wax ka qabato Shaakir Cabdiraxmaan Axmed
تلفزيون كساب برعو.